kulanti wanaagsan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta shiile. Waxaana idinku soo gudbinaynaa maxay tahay sirta laga hayo wararka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba dowladaha ay ku caddahay inay ka dambeeyeen iyo qaabkii u fuliyeen. Waxaan idin soo gudbin doonaa hay-adda sirdoonka qaranka iyo weliba dowladda Turkiga oo labaduba sheegay inay hayaan qaabka u dhacay sirta weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba dowladaha ka dambeeya. Dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah wargeysyada dalka Turkiga ayaa sheegay markii ugu horreysay in qarxii ka dhacay Iskandarool Afgooye uu ahaa mid ay soo maleegeen laba dal oo shisheeye. Waxaana wargeysyada kasoo baxa dalka Turkiga ay sheegeen sida uu sheegay wargeyska uu daabacay in qarxii 28-ka bishan ka dhacay Iskandarool Afgooye uu ka dambeeyeen dowladda Imaaraadka Carabta siyaasad ahaana kasoo horjeeda dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Soomaaliya oo isku siyaasada. Wargeyska Yeni Safak oo ka ag dhow madaxda dalka Turkiga ayaa warbixin uu ku daabacay boggiisa waxa uu sheegay in dhexe Imaaraadka Carabta Maxamed bin Salmaan uu lahaa amarka qaraxii sabtidii Muqdisho ka dhacay oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafayay 81 qof. Wargeysku waxa intaas uu ku daray in bartilmaameedyada weeraradaasi uu ahaa shaqaalaha Turkiga ee waddo laami ah oo halkaasi laga dhisay marayay. Wargeysku waxa uu intaa ku daray in qarxaasi lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkigu ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladaha caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa taageerta dowladda Tripoli ee dalka Liibiya, halka Imaaraadku ay taageeraan mucaaradka uu hogaaminayo General Khalifa. Wargeysku waxa uu sheegayaa inuu cadeeymo ku filan loo hayo baabuurkii qarxay oo ay si toos ah qarxa ula xiriirinayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Wargeyska Yeni Safak waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in qorshaha qaraxan uu qayb ka yahay in dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jirto dowladda Turkiga oo dal ahaan saameyn badan ku leh. Dhinaca kale, qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo sirdoonka ee NISA ayaa lagu sheegay in qaraxii ka dhacay Iskandarool Afgooye ee magaalada Muqdisho uu ahaa qarax qorshaysnaa oo dalashiiye ay qayb ka ahaayeen. Qoraalka hay-adda nabad sugidda oo kooban waxa ay ku yiraahdeen waxaa madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed ee lagu geystay magaalada Muqdisho 28-ka bisha December 2019 qorshihiisu ahaa in dalashii ay ka dambeeyeen. Inkastoo aan qoraalka NISA lagu shaacin dalalka ku lug leh weeraradani ee ay ku tumayaan, haddana waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay dal shisheeye ku eedeyso qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda aysan cidi mas-uuliyaddiisa sheegan ayaa waxay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ogtahay, isla markaasi ay heshay xog cadeynaysa in wadamo shisheeye ay ku lug leeyihiin. Qoraalka oo lagu daabacay Twitter-ka NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay baaritaan dheeri ah ku samayn doonaan qaabka qaraxaasi loo soo maleeyay. Waxaana NISA ay intaas ku dartay waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay magaalada Muqdisho uu qorsheysnaa oo dalashii ay qorsheeyeen baaritaan socda si loo dhammaystiro. Waxaana la kaashan doonaa hay-adda sirdoonka caalamiga ah qaarkiis ayay yiraahdeen war kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo qoraal cambaareyn kasoo saartay markii weerarkaasi uu dhacay 28-kii bishani. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay hore ugu eedeyn jirtay qaar ka mid ah dalalka shisheeye oo ay ka mid tahay dalka Qatar inay qayb ka ahaayeen weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay taageerto kooxaha argagixisada. Laakiin arrintan ayaa kusoo beegmaysa qorshihii ugu dambeeyey oo dowladda Turkigu ay ku sheegayso in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku lug leedahay arrimaha argagixisada ee ka jira Soomaaliya iyo weliba inay jiraan weeraro dowladda Imaaraadku ay ku lug leedahay oo ka dhaca Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa laga saaray Soomaaliya sanadkii 2018 ismarwaa siyaasadeed oo soo food saaray dowladda Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyeyna dowladda Imaaraadku waxay waday cadaadiskeeda dowladda Soomaaliya ay saarayso iyada oo xilligani wada ololaheeda xooggan ee ay mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada ay ka horkeenayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadku ilaa iyo hadda weli kama jawaabin. Isla sidoo kalena wargeysku waxa uu tibaaxayaa in arrinta ka dambeysa weerarkani dalka Imaaraadku ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ay tahay qorshuhu in dowladda Turkiga ay ka saaraan siyaasadeeda Soomaaliya, isla markaasina ay cabsi ay ka qabto Soomaaliya ay uga baxdo dalka Turkigu. Laakiin Turkiga ayaa u muuqday inuusan u joojinaynin weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Turkiga ay noqotay dowladdii ugu horreeyay ee kusoo gurmada gargaar wada caafimaad oo ay u soo dartay magaalada Muqdisho.
sidoo kale waxa dawladaha deeqda caafimaadka degdeg ah soo gaarsiiyay Soomaaliya ka mid ah dawladda Qatar. Garoonka diyaaradaha ee cadde magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degdegay diyaarad ka timid dalka Qatar oo ah wada dhakhaatiir iyo caafimaad degdeg ah. Diyaaradan oo kasoo duushay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa ay soo diray Amiirka Qatar bin Xaamid Al-Thani, waana diyaaraddii labaad ee soo gaadha gargaarka degdega ah ee ka timid dawladaha taageera Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyay wafdi ka tirsan dawladda Soomaaliya xildhibaano iyo waliba madax ka tirsan beesha caalamka. Guddiga gurmad qaran ee loogu talagalay dhaawacyada ayaa kusoo dhaweeyay halkaas. Sidoo kale diyaaraddan waxay Muqdisho ka qaadi doontaa qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay AX control afgooye ee magaalada Muqdisho. Dawladda Qatar ayaa horey iyaduna uga qayb qaadatay arrimaha gargaarka caafimaadka ee ay ka mid yihiin arrimaha gargaarka dhaawacyada dadka ay kusoo gaadhaan weerarada magaalada Muqdisho.